assalaamu calaykum wraxmatuullahi wa barakaatuhu dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xiran janalkayga alle wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun jinni iyo insiba wax kale uma aanan abuurin in ay aniga i caabudaan mooye tan iyo waagii la abuuray jinka iyo bani aadamka waxaa u dhexaysay hurguf iyo cadowtinimo aada u weyn waxayna hurguftaasi socon doontaa ilaa laga gaaro qiyaamaha oo uu alle subxaanahu wa tacaala u kala xukmiyo oo naf walba la siiyo wixii ay kasbatay oo ibliiska oo ka mid ahaa bahda jinnigana lagula xisaabtamo caasintii uu alleh subxaanahu watacaala ku caasiyey waxay cadowtinimadii u dhexaysay aadam iyo ibliiska bilaabatay ka hor inta uusan alle subxaanahu wa tacaalaa nafta ku afuufin abuna aadam calayhi assalaam sidee bay caqligal ku tahay in cadowtinimo loo qaado shay uusan alle subxaanahu wa tacaala weli abuurin taasi waxay ahayd wixii kala qabsaday abuna aadam iyo ibliiskii laciynka ahaa makhluuqii ugu horreeyey ee jin ahaa ee uu alle subxaanahu wa tacaalaa adduunka ku abuuray magiciisa waxaa la odhan jiray suumiya isaga ayaana ahaa aabbihii jinka markaas buu alle subxaanahu wa tacaalaa suumiya ku yidhi yaa suumiya wax tamanni oo sheego waxaad ku tamanin lahayd in aad noqoto markaas buu suumiya wuxuu yidhi waxaan ku tamanin lahaa in innagu aan wax kasta aragno balse aanan nala arkin innaga iyo in aan barwaaqo ku noolaano iyo in aanan duqoobin okay, oo keeni weynaadana uusan kad gudbin da'da shabaabnimada markaas buu alle subxaanahu watacaala u yeelay wixii uu ku tamaniyey kadibna waxaa la dejiyey dhulka wuxuuna alle subxaanahu watacaala dhulka ugu diyaariyey wax walba oo uu doonayay jinku wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay ee alle subxaanahu wa tacaala ku caabuday arlada ibnu cabbaas allaha ka wada raalli noqdee wuxuu yidhi kadib markii uu geeriyooday soomiya oo ah jinka aabbahooda waxaa gadaashiisa timid ummad kale oo jinniyaasha ka mid ah oo aanan alle subxaanahu wa tacaala ugu shukrinin nicmooyinkii uu siiyey markaas bay dhulkii fasahaadiyeen oo dhiigna ku daadiyeen si xaq ahna alle subxaanahu wa tacaalaa uma aysan caabudin markaas buu alle subxaanahu wa tacaalaa u soo diray malaa'igtiisa si ay u cadaabaan ama u ciqaabaan mar walba oo ay fasahaadka badiyaan wuxuu alle subxaanahu wa tacaala u soo diri jiray malaa'ig icqaabta ilaa ugu dambayntii uu alle subxaanahu wa tacaala malaa'igta ugu soo diray jinniyaasha si ay u fogeeyaan oo ay ku fogeeyaan jasiiradaha fogfog ee bad badweynta dhexdeeda ah waxaana laga mamnuucay in ay usoo dhowaadaan dhulka si aysan wax dhibaato iyo xumaan ah ugu geysan makhluuqaadkii kale ee dhulka ku noolaa maxaa yeelay waxaa jireen makhluuqaadka leh oo ku noolaa dhulka oo isugu jiray shimbiraha iyoxaaiyo xayawaanaadka leh sidoo kale waxaa jinniyaasha ku dhex jiray hal jinni oo aad u wanaagsan a oo alle subxaanahu watacaala ka baqi jiray kaasoo ahaa ibliiska wuxuu ahaa jinni aada u ale kacabsi badan oo cibaado badan oo cibaadadiisana alle subxaanahu watacaalaa keligiisa u khaalis yeeli jiray markaas buu alle subxaanahu wa tacaalaa wanaaggiisa awgi u karaameeyay oo samada u qaaday oo geeyay malaa'igta agtooda waxaa sidaas la ahaa sannado badan iyadoo jinniyaashu ay jasiiradaha ku xanibnaayeen oo ibliiskuna samada sare kula noolaa malaa'igta muddo dheer oo alle subxaanahu watacaalaa keligiisa uu garanayo intay ahayd kadib ayuu alle subxaanahu watacaalaa aadam ka abuuray dhoobada aadam ayaana ahaa nebigii ugu horreeyay ambiyadii alle subxaanahu watacaala iyo aabbihii bashariyadda markii uu alle subxaanahu wa tacaalaa abuuray aadam balse weli uusan ku afuufin nafta ayuu ibliisku u yimid si uu usoo eego markaas buu ku ag wareegsaday jasadkiisa kadibna sanka intuu in sa ka galay ayuu ku dhex socday sanqaroorkiisa ilaa iyo calooshiisa kadibna waa uu ka soo baxay arbmarkaas buu ka maseeray oo ka baqay in uu ka qaato darajadiisa iyo maqaamkiisa markaas buu wuxuu yidhi gudaha waa uu ka qalalan yahay kadibna wuxuu malaa'igta ku yidhi u fiirsada kan aniga ayaa halaagi doono haddii la, haddi la igu sallido ama aan ka awood bato markaas kadib ayuu alle subxaanahu wa tacaala aadam ku afuufay ruuxdiisa kadibna wuxuu alle subxaanahu wa tacaalaa dhammaan malaa'igta iyo ibliiskaba ku amray in ay u wada sujuudaan aadam calayhi assalaam markaas bay dhammaantooda wada sujuudeen markii laga reebo ibliiska ibliiska waxaa qaaday xaasidnimo aada u weyn waa uu diiday in uu u sujuudo wuuna iskala weynaysiiyey wuxuuna isku arkayay inuu isagu ka fadli badan yahay maxaa yeelay aadam waxaa laga abuuray dhoobada ibliiskana waxaa laga abuuray dabka سجود ملائكة وحي كالدغنيت قدرين إن كرامين لكرامين يي آدم عليه السلام الله سبحانه وتعالى وحيري وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين نبي محمد حس أو مركي آن ملائكة كنيري آدم السجودة kadibna waa ay wada sujuudeen markii laga reebo ibliiska oo diiday oo iskala weynaysiiyey oo ka mid noqday kuwii gaaloobay kadibna wuxuu alle subxaanah watacaala ibliiska ku yidhi yaa ibliis maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu byaday astakbarta am kunta min alcaaliin yaa ibliis maxaa kuu diiday in aad u sujuuddo waxaan gacantayda ku abuuray ma waxaad iskala weynaysiinaysaa aadam mise rabbigaaga kadibna ibliiska ayaa yidhi qaola ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin wuxuu yidhi aniga ayaa ka khayr badan aniga waxaad iga abuurtay dabka isagana waxaad ka abuurtay dhoobada markaas buu alle subxaanahu watacaalaa ka saaray jannada isagoo dullaysan oo la musaafuriyey wuxuuna u ballan qaaday inuu naarta gelin doono markaas buu ibliisku alle subxaanahu watacaalaa ka dalbaday in uu u sugo oo uusan dilin ilaa iyo qiyaamaha wuxuu isaguna aalleh hortiisa ku ballan qaaday in uu kedin doono oo uu baadiyeen doono dhammaan adoommadiisa markii laga reebo kuwooda wan wanaagsan ee saalixiinta ah wuxuuna yidhi qala rabbi bima akwaytanii lausayinanna lahum fi laard wala ugwiyannahum ajmaciin wuxuu yidhi ilaahayow maadaama aad qalbigayga kibir gelisay oo aan lumay anna waxaan adoommadaada u qurxin doonaa nolosha adduunyada dhammaantoodana waan waswaasin doonaa ibliis waa laga soo tuuray jannada waxaana jannada la dejiyey aadam iyo xaaskiisa xaawo calayhim assalaam wuxuu alleh subxaanahu wa tacaalaa xaawo ka abuuray aadam feertiisa si ay wehel ugu noqoto oo uu ku dego wuxuu alle subxaanahu watacaala aadam iyo xaaskiisa ku yidhi ha cunina geedkan oo ku raaxaysta dhammaan wixii ka soo haray oo nicmooyinka oo nicmooyin ah oo jannada dhex yaalla jannada waxaa dhex yaalla noocyo kala duwan oo aad u tiro badan oo cunno ah oo aanan la tira koobi karin iyo sharaab aad u macmacaan aad u macmacaan badan oo ay cabi doonaan ma laha qorrax iyo kuleel midna wuxuu alle subxaanahu wa tacaalaa aadam ugu digay nuuin uu raaco ibliiska waswaaskiisa iyo awaamiirtiisa ibliiskuna wuxuu horay u ballan qaaday in uu kedin doono aadam calayhi ssalaam iyo caruurtiisa ilaa uu alle subxaanahu wa tacaalaa isugu soo kulmin doono maalinka qiyaamaha allana subxaanahu watacaala wuxuu yidhi faqulnaa yaa aadam ina hada caduwun laka walizawjika falaa yuhrijannakumaa min aljannati fatashqaa waxaan ku nirhi yaa aadam kani waa cadowgiina adiga iyo xaaskaagaba ayuusan idin dhurdaraynin oo uusan jannada idinka saarin kadibna ibliiska ayaa isku dayay inuin uu soo galo jannada si uu u soo waswaasiyo aadam iyo xaawo calayhim assalaam balse malaa'igta ayaa u diiday in uu galo jannada markaas buu wuxuu u tagay abeeso ama mas wuxuuna ka codsaday in uu dhex galo caloosheeda oo kadibna uuay gudaha ula gasho jannada markaas bay iyana ka oggolaatay oo u yeeshay dalabkiisa markaas buu ibliisku aadam calayhissalaam ku waswaasiyey in uu cuno geedkan midhihiisa wuxuuna ku yidhi soo ma ogid haddii aad geedkan wax ka cunto in uu alle subxaanahu watacaala kaa dhigayo mid halkan ku waaraya oo leh boqortooyo aanan dhammaanaynin مركز بو آدم أنوغلا دي شيطان كوسواس كيسا أو أمر كيسا نقاتي مركز بو عني جيت ألا سبحانه وتعالى كحرمي ألا سبحانه وتعالى وحيري فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى مركز الله سبحانه وتعالى حاوئي آدم كسو دجيي للكا ونكا أقبلي وحونكُ أمري إن أي إن مدو للك للكا oo isaga kaligiisa caabudaan oo aysan ugu shariig yeelin cid kale waxaan filayaa inaad ka wada ina faaiidaysateen muuqaalkan haddii aad ka faa'idaysatay fadland ha iloobin inaad lyke saarto oo aada usii sheergarayso asxaabtaada haddii aad nagu cusub tahayna fadlan ha iloobin janalka inaad sabskribe saarato si aad inoo dhiiro geliso gambaleelkana furo si ay ku soo gaaraan muuqaaladeena xiga hana iloobina in aad aragtiyadiina noogu reebtaan qeybta hoose ee commentiska hada wاllah <laughs> subxaanah wa tacaalى aclى w أclam wslى اllه wslam wbaaraka عlى sayidina muxamadi w عalى آlih wصaxbih aجmaciin wالsalaamu عalaikum wraxmat اllhi wbarakaatه